madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si degdeg ah u saxiixi doono digreetada madaxweyne taasi oo ku saabsan in qoysaska qaxoontiga ah iyo caruurtooda aan ka hayn oo ay isla joogaan goobaha xuduuda Mexico kan hore xiisad ayaa ka dhalatay markii kumanaan caruur ah laga qaaday waalidintoodii isla markaana la geeyay xarumo gooni ah caalamka ayaa si weyn uga cadhooday siyaasada qaxoontiga ee dulqaad la'aanta ah ee madaxweyne Trump taasi oo ku saabsan xubnaha qoyska ee wada socda la kala qaybiyo inta dacwada la dhageysanayo maanta oo khamiis ah ayaa kongreska Mareykanku waxa uu codeynayaa xeerka socdaalka iyo muhaajiriinta loo dejinayo oo lagu joojinayo in caruurta laga reebo waalidintooda sida sharci darrada ah ku galay gudaha Mareykanka arintan ayaa ka dambeysay kadib markii dalka gudihiisa iyo dibadiisa aad looga cadhowday sawiradii iyo oohintii caruur yaryar oo meel ku xidhan oo u ooyay waalidkood oo iyaguna meelo kale lagu hayo iyo madaxweyne Trump oo diiday in dhaqanka loo joojiyo fayeenka aqalka cad ayaa sheegay in xeerkani cusub uu xal u noqonayo mushkilad iyo dadka faraha badan ee ku qulqulaya gudaha Mareykanka ee magangalyo doonka iyo tahriibka isugu jira kuwaasi oo keenay 2,300 oo caruur ah laga reebo waalidintood tan iyo 5 bishii May ee aynu soo dhaafnay waxaa walaac balaaran laga muujiyay waalidiinta dalka laga dhoofiyay iyagoo aanay la socon caruurtii ay wateen oo laga reebay garyaqaanada arrimaha socdaalka ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan waalidiin badan oo dad oo dalka laga dhoofiyay iyagoo aan ciyaalkoodii la socon waxaana xitaa jira waalidiin dalka laga dhoofiyay intii aanay helin caruurtoodii xildhibaan John Lewis oo u ololeeya xuquuqda dadka oo ka hadlay shir jiraayid oo ka dhacay Washington waxa uu yiri waa in la joojiyo siyaasadda noocan ah ee lagu kala reebayo caruurta iyo waalidiintooda madaxweyne Trump oo aan wax cadeyn ah iyo daliil u cuskan ayaa sheegay in kumanaan qof aysan ahayn ee malaayiin ay soo geli doonaan gudaha Mareykanka waa hadii buu yiri aan tallaabo adag la qaadin Sucaan Maxamed Qowdhan telefishinka caalamiga ee badda Cas 24 TV magaalada Hargeysa